بسم الله الرحمن الرحيم مدن مدح وينه وفتي قالوا قامين إنسان عن الكوسو دوينه إن فرحان وين بينوتنا عن الكوسو دوينه اسمه هي الشقدي لابكا هو بنت تيادة دوذا يعنتذا أوصل عن إيسا فرحان وين بينوتها هي مدن مدح وينه السنة دي وحقابي هاي مركي هلكن يضم مرن على نور دقح دكتي وإلهي مهدي وحلاق مال قليه ميزانية دقرنك دسمياشاس وككوبان شن قيبوت قيبتني مكاي نتشوغنا وقيبتي مامولك أما administration ويكو تيران هولكي شرارك يو حفيسي دي وكوبية طبان حفيسك كوبان لابد قيبوت دي نقوحي قانا وحي نقونا يان لابد شاي باري لغو باري مننا عنتادا يعبتانك يوحي لها المالة مننا دوودا يو كوسمتكسك iyo wixii la halmaala qaybta damaan waxa weeye saddex guri oo loogu tala galay shaqaalaha ka shaqeynaya laabka ee seniorka ah iyo shaqaalaha aynu muddo yar kooban u qaadanayno ee khubarada ah ee maxaa ajnabiga waxaan ugu tala galay laabkan inuu shaqeeyo heer standard caalami ah maadaama ay go'aan ka gaariso arrimo masiiri ah oo qofkii bilaadamka wuxuu qoodinayay maxuu ahaa aynu go'aan ka gaarino mudane madaxweyne aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayna maalintii halkan aynu taagneynay marnayd ee noo dhagax dhigtay iyo dhirigelinta waxaan kala oo aanu aad ugu mahadcelinayna ee wasiirka maaliyadda oo muddaba markay ka soo wareegtayna weydiiye qalabkii halku soo maraya anaga waxaan noo tahay dhirigelin ka tiim ahaan waan ku mahadsan yahay qalabkii cuntadu siduu u dhameystiran yahay wuxuu noo yaala xaruntayada Hargeysa hadda hal hal kii u dambeeyay ba halkan ka socdo oo AC-yadi ba lagu rakibaya generatoradina wi ganbay soo xiranay aymanayaan hadii ay ka dhigo qalabka cuntada waanu si rakibayna qalabkii dawada oo markii hore dib inooga dhacay oo hay'adii inaga bixinaysay ITRI COVID kii ba sameeyay waxa Ilaahay mahadiisa in dadaal badan iyo muxuu aha dhirigelin madaxweynaha aanu ka helay iyo wasiirka maaliyadda in qalabkaasna qaranku dirsaday oo soo socda hadii ay ka dhigo waxaanu doonaynaa insha Allah doorka dambe madaxweyne aad barbar timaadid laabkii oo shaqeynaysa inaannu xaflad sameeyno wacyigelin ah oo ganacsatada iyo muxuu aha hay'adaha iyo laamaha kala duwan aan ku soo casuuno oo loo arko sida aynu u hubineyno ama u baareyno muxuu aha agab kasta oo dalkeena soo gala khaasatan muxuu aha wixii aynu cunayno dawada iyo cuntada iyo aynu kaga bilaabayno madaxweyne dhismahan iyo madashan quruxda badan leh aynu dhex taaganahay waxaynu ka maalgelinay miisaaniyadeena waa tusaale waxaynu qabsan karayno runtii madaxweyne mas'uuliyadda ugu horeysa ee dawladdu waxa weeye inay sugto nabadda iyo badqabka muwaadinka shay baarkan wuxuu la mid yahay ciidankeena frontka jooga ilmi waa front weeye runtii halka laga soo galo laga baxo dalka madaxweyne wuxuu laabkan kalsooni weyn ina siinaya in waxyaabaha dibadda ka keenno ee cuntada iyo dawada khaasatan u badan oo aad aanu isticmaalo inay yihiin kuwa ka habboon kuwa ku habboon in la qaato imika tuhun badan baa jira dawooyin kale noo keenana tayo lahayn iyo cuntada la noo keenay qaar inay dhaceen halkan ku xaqiijineyna waa halkan weey madaxweyne wuxuu kaloo laabkan naga caawinaya wixii aanu dhoofineyno waa shahaadad baynu siinay waxaanu dhoofineyno inay baya qabaan inay mataqaana bad qabaan oo tayadooda ay sarreyso oo u dhiganto ka caalamka marka runtii waxa rajaynaya laabkan inaanu baari doonin oo keliya wixii soo dega laakiin wixii baxana uu baaraya xitaa Soomaaliland dhig kaliya ku ekaan maayo geeskaba xarun buu noqon doonaa insha Allah geeskaba uu adeegtaa marka runtii wax weeye waxyaabaha la taaban kareed ee aanu horumarka ka sameynay laabkan aad iyo aad baan ugu mahadaqaynaa hay'adda quality control-ka ama tayada oo runtii waxay leeyihiin qoladaas hay-addu waxa la dhahaa hal-abuurka curusta wax badan bay curiyeen in badan bay ku dadaaleen inay hawl hirgasho hubinta tayada wixii aynu u baahanahay dhar iyo dawo iyo rool caafimaadkeena wixii ku xidhan dhan in badan bay ku dadaaleen horta waxaan marnaa marxalad bilow ah dal baan dhisaynaa aad iyo aad u kala daadsan dhibaatooyin badan soo maray marka waxaa abuurmay hay'ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray imka waxaan leenaynaa shaybaadho badan wasaaradda biyaha qaar bay haysaa wakaaladu qaar bay hayaa
هاي أدن جديد كل عيد مال به ساعة يطير عيكته شذال كيو هم هو اللي شغال وكسي هري مركا حال كانوا واحد نقارن سحرن حرت مركا هري اللي هو جابي مستقبل كانوا واحد نقاره إن أطع برهذا إن جبي جودة سنتر ناسكرين أو حاصل ناسكرين كل ما طلبه نقادنا حال كانوا واحد وحرنتي لجوا ده أي سي علمي أنا بارستا هوراها قرنك حرنتوتي مركا مركز تهيال إما كانوا حابين نوصل كده إنت هسوي مشين أما بارس هم عند الغبار أقارب ركتون كستة قارب جواري سارة قارب بورها يلا يعني وحوى يدرك تاب ضد بروا ما هين نور أمر بوين روعنا مركا هو يصور رضوته مركا راح شرعي ولا صمين مركا شرعي لا بس كريه هذا فلنتي سوا وقت قادر نسا وإنت وضع بسلاطة سيلس كدولها مركا لفتنا مركا قرب لا تهذا قبسته marka halkana laboratory yar xagga midyaalo waxna shaqadeena tahay haraha eegayta war wax wala soo riyo horta kanu ka adkaalayna dokumentkeenu dhameeyayna dadkeenu bareyna way ninkan isaguna meeshay imi ku haya ka imi ka buursa shidan dadur fadhay mashiinka yar ay soo astay laboratory haya wala gaari doona inuu u baahdo war kana ki weynay halay soo maro ka hay'ada mareer ku haysa aakhirka wana sarraskareena marka aad iyo aad baan ku gowadinaya hawsha badan ay gashan waasi kordhinay dagaalka oo badan baa ino taala waa jidbo halka anuu waxa qaba hadii dadku si wacan u fikiro oo in horumarka u jeersan oo in waxyaraha yarar ee waqtigeena la lumiyay ka badna wax badan qabsan kareen bariya badan weyn ka marba imisa qaadina ka baa imisa khilaaf qabaa'il iyo dhul yaro isku leeyay barxad baa isku dilay iyo odayaal isku caay imisa lacag naga baa imisa waqtina galwa imisa inuu ciidan amaan sameeyna haddaad imika tagto dalku waa intaas soo degmo odayaal baa soo raaca degmada ha marka hore dadku markay horumar socdaan waxa la yiraahdaa iskuul noo dhis caafimaad noo dhis imika waxa qoran jeelkaana noo dhis buliisana noo keen dadka aqli halaga dugay ilaa wada jeel iyo buliiska degmayna waxa su'aasha ugu horeysa degmo wali waxa degmaan joorina ma qaadi kartaa ha waba loo ogolaanaya haddana iska bixi kara shidaalka gaariga ك دميوها إذا واحد كل سنة وحقه رايح تعافمات ما وابريس يتشل مركا وادو تون كيلا سنة عكته واحد يجيب حساب دين ودك إن حاجة مسكحة كيشي هذا يدوم كيشي يدوم را ور وحن نظم هوا ورا جوا قصنا وحن وحن فريا تذك غير كيانة حرام راي وين قالنا رواندا إن غير أو إن قدر ذير أو إن قدر غرير أو إن قدر شانسير حتى عبط مالي إن جوا عقل بطن لكن وحين وحى كلنتي خلاف آن لجرني أمرك خلاف قال دون عرك اللي جيب ربه ودبدمس من كتير دبدمس هل قرب بختي هل قرب بختي وركا حنو بعناه إذن هدي أك وحد دون إنسان حروق كرواي وعرسون كلوا صدام كل بيدا وكهذي وكهذي وهالك المرن هاي أدور نوع عينها لكن وحين سود وإلى إنه حاجة وناقصان ورقة دور شيء بينه قلامك وبوه بضم dalka dhaqaalaysu doowo ha kulma doorasho iyo waqtigeeda iyo xanafteeda waa mar campaignkeeda lagu wadaarsan yahay iyo mar natiijo ka soo baxay isku khilaafay la bogsiinayo iyo kharash dal hoqba waan fikir karnaa warseen doorashooyinkeena u ururna warseen soo helna yar waxaan dad u traumatizer wax walba xaq kulu keygay taana waxaan leeyahay waa laga waantoo doona insha Allah daayirsiin daayirta ayaa aqal badan leh daayirta waqtigeeda iyo waxa salaadnay hadii taayada ay dabdab sahay أحقين أنهم كودي ما لا داير ما استأهم ده مص ما يريدهم كذا به أنا هؤلاء ذي كنا ده إذا كبر حقي بروجرس كذا كودوا كذا كود شيء وهلا قبل حبوا قبل عم يعرفها إما ربط هاي هذا يدوم مسنت هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تضرب دولار أو كلية كدرسو فرين كستو أدرتانا وكو بلاش هذا با سياد غش بتو أديك كافية فلان جراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوجو بلارن جيجي سومالي له